محمود ورسمه جامع عفيان كم دحتوية دا الصوماليان او قار كميد ورفيديان كلها دي مقالة دا حرقيسة ايا وحا وصفة فاسن غور بحيي زفر مدوين كي او قدن بي او مغنى عرق انجريسكا قدحان شعب كدل كتمريد الصوماليان جالية دا حلقا كنول سيديران او قيمالي او ناكسين اي ايشور دوين waxaan kula maqla qaatay magaalooyinka Birmingham iyo Bristol aniga iyo xubno kale oo ka mid ah masuuliyiinta heer degmo ee dalka oo ay ka mid yihiin maayirka degmada Gabiley iyo xildhibaano gole deegaanka waxaan jaaliyada uga warbixinay oo aanu warbixin waafiya ka siinay horumarka ka socda dalka iyo doorka qurbajooga iyo waxyaabaha ku waajibay ee ku aadan ee looga baahan yahay inay kaalintooda ka ciyaaraan aniga uga mahadcelinay sida fiican ay dalkooda iyo dadkooda u garab joogaan waxaanu kula dardaaranay inay midnimadooda ilaashadaan qarankooduna ay difaacaan hawlaha itiraafraadinta iyo hawlaha horumarka dalka ka socda iyo maalgashiga socdana ay qayb ka noqdaan intii aanu la kulanayn waanu mahadcelinaya intii isoo dhaweysayna waanu mahadcelinaya jaaliyada magaalada London oo 22-kii bisha aanu ballansanayn inaanu xaflad isugu nimaadno oo aan iyagana u warannona maadaama caasimadii aanu dib u dhigay markii hore aanu dib u dhignay markii hore kulankoodana waanu mahadcelinayay xafladdaas oo suurtoobin sababo jira awgood oo ay ka mid tahay safarkaygii oo aan hore u soo dhigay waxaan ka soo ambabaxay waddanka Ingiriiska 22-kii bisha waxaanan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaaray anu nabada oo caafimaada alxamdulillaahi rabbil caalamiin 22-kii bisha xafladdaasina sababahaas ay ugu baaqatay sidoo kale afiyeenku waxa uu ka hadlay arrimihii la xidhiidhay karantiilka ahaa inuu soo garamaray isagoon soo marin amarada ay soo dejiyeen guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland ahaa in la karantiilo qofka ka yimaaday dalka dibaddiisa muddo 14 cisha waxa uu ku jiraa saynu ka wada warqabno waxa adduunka ka qarxay oo ka dilaacay xanuunkan aafada ee safmareenka ee COVID-19 kaasaa wuxuu saameyn ku yeeshay kulankii aanu jaaliyada la dhan la yeelan lahayn wuxuu kale oo saameyn ku yeeshay inaan sii joogo waddanka Ingiriiska oo aan hore ka sii wado hawliyan halkaa u tagay taasina waxay sababtay inaan safarkaygii muddo kooban aan ku soo koobo oo aan dalkii dib ugu soo guriyo noqdo alxamdulillaahi rabbil caalamiin anoo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaan 22-kii bisha ka soo degay madaarka Ciyaal International Airport ee magaalada Hargeysa isla maalinta 22-kiina maadaama waan ka yimi waddan uu ka jiray xanuunkaasi maadaama waan ka soo dhoofay madaar mashquul badan oo madaarka Heathrow Airport ee magaalada London oo ay dad yow kala duwan oo badani ay u qaar degayeen qaar soo baxayeen maadaama aan soo maray oo muddo dhowr saacadood joogay madaarka ee caasimadda Addis ee waddanka Ethiopia oo isaguna mid mashquul oo dad yow kala duwan iyo daarada kala duwan marayeen waxaan go'aansaday in adduunweynahana laga shaacinayo laga sheegayay in qofku meelaha xanuunkaasi ka jiro hadduu ka yimaado ama dadkii meelihii uu ka dilacay xanuunku dadkii joogay lagu yiri jooga guryihiina aniguna inaan gurigayga joogo muddo 14 maalmood aanan dhaqdhaqaaq samaynin aanan bulshada u soo bixinin 14-kii maalmood maalintii duraad ahayd ayay iga dhammaatay shalay maanta dibaddan ka joogay markii aan dalka soo galayna jeekin baa la imariyey oo waa la eegay xaaladda xumadayda sidii shacabkaba loo eegayey markii aan duraad ay iga dhammaatay shalay soo baxayna jeekin baan maray alxamdulillaahi rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa waxaan ku qancinayaa guddidu waxay go'aankooda ku muujiyeen idinkuna saxaafaddii baa tiino idinkaa baahiyay dib u raaca laga bilaabo 15-ka bisha cid kasta oo dalka soo gashay waxaa la farayaa inay karantiin tahay 14 maalmood guddidu may oranin dadkii ka horreeyay 15-ka bisha ee 24-kii 23-kii 22-kii sidaa u yimi hayse soo dhiibeen oo yanaha soo xiroodeen dani xaraysanna waana haddii guddidu tiri wixii ka horreeyay 15-na soo xiroodeen dambiilaan hawaana jabiyey laakiin xaashamaj waa maxamed Soomaali Television-ga caalamiga Star TV.